qoyskani oo ka kooban 7 ruux oo waalan iyo hooyadood oo waayeel ayaa ku dhibaateysan degmada balad xawe ee gobolka gada Soomaaliya waxayna 7 ruux ka bukaan dhimirka oo ay waalan yihiin hooyadood oo waayeel ayaa horjooga waa ma jirta cid u shaqeyso ama ay ku tiirsan yihiin nolol ahaan marka laga reebo allihi abuuray oo bini'aadamka ku imtixaanaya iyo waliba deriska oo raashinka oo bisil ama cayriina u keena hooyna haba sheegin oo meel cariiri oo wax aan ku tilmaamo aan garan waaye ayay ku nool yihiin dhibaatada qoyskani haysata ama ay qabaan oo isugu jirta saboolnimo iyo dhimir la'aan dhanka maskaxda il aragta mooyaane ma ahan mid af lagu sharaxi karo waatan hooyada qoyskani ee waayeelka oo sharaxaysa dhibaatada ay qabaan iyo nolol ahaan halka ay ku tiirsan yihiin iyaduna muslimiinta soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsatay in gargaar degdeg ay la soo garab istaagaan waajirin hay 7 qof hal qof ka fiyowi inta kala wax fiyow mal wa dad wada jirro inta 10 iyo 12 sano jirin yihiin wax waxna qabtayna ma arkay jiradooda waa noocay hooy jiradooda waa waali ay waa waali in gabdhaha cidda maxay u fafadhiya waa waali yihiin islaanka waa ila dirra waa ka soo celinay anoo sakaad aniga oo waayeel ha oo waayeel marka waxa weeye waxaan rabnaa in wax nala qabta oo hay'adaha iyo dawladda inta ka dhaxlay wax noo qabtaa iyo dadka muslimiinta taa umadana maxamed ka halka ugu ila ka fiyo ba ku jirta dadka ruuxa halkaas wiilka ka fiyo asiga naftiisa la ashin ma hadda ka roba waa shayba ilaa hadda asiga iyo wallahi waa ana ugu yeela gacanta ku aba malaha waa aqoon hay marka yaa in biilo xageysa ku nooshi xad ilaahay baan nagala biila muslimiin qofkii oo aan u taga ruucas kurtay soo siina ama maxay eeday ilaahay xaqiisa baan isaga noolnay xaq ilaahay iyey muslimiin laakiin qof idin shaqeeyo ma jiro maya waxna shaqeeyo ma waxna shaqeeyo qof noo ma shaqeeyo halka wiilka fiyowna ku shaqeeyo ba ma shaqada ma yaqaanaba asagana hadda kow kalka horeysa qofka waa shoo aha asagoo quraan baan saaray wuu ii caafimaad waa rooyi ilaa waxa kala waxaan kala waa saalay loo turdana aasha sulub waa mid ka mid ah ururka haweenka degmada balad xawo darisna la qoyskan waana ruuxa warbaahinta tusay qoyskan dhibaateysan waxay ka waramaysaa nolosha qoyskan iyo waliba dhibaatada ay qabaan oo ay yartahay cid ka waraysa caasha sulub umar waxaan deganahay xaaf magaalada balad xawo waxaan ka warbixinayaa dadka tabaaleysan oo aad u jiran oo nafaqo darrada ee wax la'aanta ah oo maanta ku soo booqday guryahoodii soona raadiyeed aan u codsanahay dadka wax garadka inay arkaan dadka dhibaatada haysa oo waxba haysanin oo maxay ahayd in loo gargaaro oo wax la siiyo oo caalamko dhan ay arkaan waxa ka jira dadka waalwaalan oo cid allaalicid ay ku tirsan yihiin lahayn oo cid allaalicid la xariirtaan ay lahayn waxaan codsanaynaa ilaahay idankiis in la soo ogaado oo la arko saasaan ana maanta u keenay ilaacadaha iyo dadka wax garadka dadka wuxu shaqeeyo malaha waa dadka aad aragtaan oo caamaha ah oo maxay ahayd ay curyaanka ah cid u shaqeeyso male ilaahay idankii dariska ayaa u ciidama wax kale u ciidama male oo muslimiinta oo diirkooda dirxamaayo ayaa wax siiya hadda rubuca waa aruuriya ma ogina wuxu shaqeeyo ilaahay abuurtay malaha dhibaatada keeni karto waxa waaye dhimasho waxay keenaysaa macaluul dhimasho dad dhimasho meel baahi loogu dhintayna wallahi dhibkeeday leed dadka raashinka waxaysta oo raashinka intay ka dhargeen daadiya maalinta yoomil qiyaama waa loo haysta inay dariska ogaadaan inay qofkooda liitan ogaadaan 40 kilometer baa laga ogaadaa qofka baahidiisa marka in la ogaado ayaan u baahanahay dadkaas ilaa idankiisa waxa aan daadina raashinka markii aan ka dharagno boorsooyin dhar oo wax aan ka xirana aan ku wareersanahay ayaa guryaha noo yaalo balse isweydii haddii aad maanta la dan tahay ma ku waari doontaa dadka sidaan u dhibanse alla wax ma u waaye jawaabtu waa maya annaga ayaa nalagu imtixaanayaa waxaana su'aashani jawaabteeda looga fadhiyaa ruux walba oo muslina oo fariintani maqalkii muuqaalka ay soo gaarto ruux walba oo damqanaya waa uu dareemi karaa dhibaatada uu qabo qof waayeela haddana dumara horjoogana waa 7 ruux oo waalan haddana aysan u hayn dhaqaale ay ku dheefisay iyo weliba tabartii ay ku celin lahayd maadaama dadka dhimir kale ay ka dhib badan yihiin dadka kale ee caafimaadka qaba.